Hey. Kakal. Hai sana parparanka hai. Assalamu alaikum dhamaantiin wa salaam ya. Aad baad mahadsantihiin waana soo wada qabanaya hadii la ilaahdo. Shalay tawlaayeen barnaamijka kale. Barnaamijki shalay baan doonayna maanta lama istiro. Hadii la haydo salaam wada maqlayo markaas shalay tole waxaan sii waday bixitaankii ay baxeen SNM2 ay ka baxeen Soomaan hadalkiisa ee gobolladana oo kala baxeen ay doonayeen inay xornimadoodii dib u soo noqdaan. Waxaa jirtay dadkii iyo cidii baxday oo dhan waxay galeen intii ugu badnayd buurta silsiladda la yiraahdo. Buurta silsiladda ay galeen intay badankoogu intaanay gelin waa la wada xirxiray. Intii ugu badnayd waxay ku jireen jeelasha, mandheerana intay ugu badan ku jireen. Mandheerana waa loo soo dhacay, waa tii la rabay in la qabsado ay qabsadeen. Dadki xataa mandheere ku jiray waxay lahaayeen markay kusoo socdeen ciidanku soo haabo habeenoobin, erayo noocaasay isticmaalayeen badankoogu intaasay lahaayeen. Mandheerana waa tii la furtay, waana tii dadka laga soo saaray mujaahidiintii, alxamdulilah. Bacdeen waxaa dhacday inay SNM2 say wada dhinayn, markii dambe ay gacmaha la iswada qabsaday, shicib iyo cid walba ay wada raacday. Markii hore waxay ahayd dad dhalinyaro is-urursatay iyo dad fara badan oo dee doonaya inay xornimada Soomaaliland dib ula soo noqdaan. Markaas waxay sameeyeen waa tii dalka lagu soo ay maxay dagaalkii ay galeen cadowgii faqashtii ee qurmista iyaga SNM2 ku odhan jiray waa kuwii iska jabiyey. Soomaaliland waa tii dib ay markii Siyaad Barre adoo Alxasan Almuraad taariikhda cid kastaana way haysaa, Siyaad Barre oo kula dhaqmi jiray sidii macangag ahaa ninkii afweyne la odhan jiray Siyaad Barre, waxay kaga guuleysteen Allaahu Akbar iyo aaminaad iyo daljacayl iyo daacadnimo, intaasay kaga guuleysteen. Gobonimadana Soomaaliland waxay ku caano maashay. Soomaaliland waxay qaadatay xornimadeeda 1919-kii, taana cid kastaaba way ka warhaysay, waanay ogeyd, waana laga wada warhayay. Soomaaliland iyadoo sidii ahayd oo dadkeedii iyo dalkeedii iyo maati iyo duuniya hanti waxay haysatay oo dhan laga baabiiyey, way kasoo kabatay. Alxamdulillah, maanta Soomaaliland halkii ay gaadhayna haday dad badan iloobeen, anaga wallaahi maan iloobin, waanan xasuusannahay. Heestani waxay isku soo ururinaysaa wixii Soomaaliland loo soo maray iyo Soomaaliland say ku timday iyo Soomaaliland say ahayd, waxaasoo dhan bay isku keenaysaa.
xabaala wadareedadii la xasuuqyadii wixii loo geystay marnaba ma ilaawi karno. heesta inta aynad wada fahamteen baan filayaa. Dhagax xumadiid baan ahaa, yacni dhagax xumadiid waxaan dhagax xumada u diiday wadaniga dhaarsana u ahaa. Waxay ahayd iyadoo lagula dagaalamay inta hubkii intaan la bilaabin in la xasuuqo lagula dagaalamo hub iyo waxaa loo isticmaalo gumaysi hoose ayaa lagu waday oo dadka lagu tacdiyayo hoos loo dhigayay qofka sharaftiisa iyo wadaninimadiisa iyo qalbiga lagala dagaalamayde. Taasay ahayd sababta ay u leeyihiin wadani dhaarsan baan ahaa, dhagax xumadiid baan ahaa. nin somalilandara oo somalilan u dhashay afarteeda koona meesha doonaa ahaade ma geyo mana adkaysanayo in uu lagu tacadiyo ama dalkiisa lagu soo doonto lasoo qabqabsado ama loo is isticmaalo waxyaaba badan laydhidhaahdo. markaas somalilan maantana waxa ay taagan tahay meelo wallaahi aad iyo aad xasaasi u ah. taana waxaa keentay in ay somalilan dadkeedii gacmaha isqabsadeen, ay wax walba ay samaysteen, horumar gaadheen. Somalilan markii dambe waxa ay gaadhay horumarkeedii inay kasoo midho dhaliso oy keento doorashooyin. markii laga soo noqday dagaalkii adu waxay soo gaadheen 1990-kii lasoo noqday ina madaxweyne la doorto Cabdiraxmaan. kadib haddana hubkadhig la sameeyo, dowladdii maxamed xaaji ibraahim ciqaal allan naxariiste hubkadhigkii la sameeyey may odhanin de qof kasta ma odhan aniga qorigeyganan haysanayay waan ku dagaalamayayo cidnadiibu may soo dhigin. dad ixtiraam, maamul, gobonimo, milka sharafnimo u dhashay oo kala dambeynta maaha kala dambeynta waxaan iminka bilownay ama waxaan iminka aan dee samaynayno maaha. waxay somalilan dadka ku nooli u dhasheen kuna dhimanayaan kuna dhaaranayaan dhulkooga. way wada hubkii dhigistii waa la sameeyey waana dhigan hubkii dadkii waxay intii ugu badnayd waxa ay ahaayeen intii Hargeysa joogtay ayaa hubka dhigista ugu fara badan laga sameeyey. waanay dhigeen hubkii dowladdii maxamed xaaji ibraahim ciqaal allah naxariistay waa dhismatay. maxamed xaaji ibraahim ciqaal waa kii dhintay allah naxariistay. waxaa ka dambeysay maxamed xaaji ibraahim ciqaal allah naxariistay markuu dhintay dad badan ama caalamka intaba badan waxay islahaayeen wadan yaroo afrika ku yaala welina aan la aqoonsan talow say u maamuli doonaan welibana dee la iska garanayaa cinta odhanaysa maanta waka madaxweynihii ka dhintay ku faraxsanayd. laakiin waxaan leenahay anagu dad amarkooga aan dib looga daba hadlin waxay gooyaan iyo go-aan iyo horumar. alxamdulilah maantan halkaan kusoo gaadhay waana guurtida somalilan. allah ha u gargaara, allah caafimaad dheer ha wada siiyo. guurtida ayaa talisay
وانا اللي اسكو دي يمدي مدحوينها مدحويني هوري بعد مراديدة داري على كاهن ايا انا اللي قوري تين مدحوين النقضة دورشو واتي اللي لقالي مدحوينها وحانا لقالي سيا ان سيرايو كدب واحد عضي ان مركي دورشو دي اللي قصو بيها دانا مدحوينه ريالي وسيو دي هادانا 2010 كي واتي دانا دورشو كلا لقالي waxa doorashadii kale ku guuleystay maxamed siilaanyo tii uday waati baarlamaan wax walba deegaan wax walba waan dooranay codkaygana waa one man one vote qof kastaana u dooranaya qof kastaana isaga xor u lahaa codkiisa cid alle cid dhibin cidna lama qasbin cidna lama odhan wax qulmi dowlad lagu doortay iyo wax afar ninoo baarlamaan baan nahay la soo doorteen anaga ma ahayn soomaaliland kama jirto sida caalamka ayaan wax u dooranaa ولكن العالم كسان أنا كحد دورنا ما دورنا واي مركز تيجي قصبة كده عدور شدودة والله يسلا الله يا والله يسقب خب صدع ما حال كان سيدن أو شيء كده ربي كشاد دور شدود لكن الحمد لله دور شدود هتنا على جسوك بتاع مع تيجي جان كبرلمانك إيه مكوات أنا دور كم مدحوني لو ده مدحوني وجود دمبيي وحي أهاين كوي كتري أسلم اس ان ام نو وحي اهيد دلكي دوني ان اركانون مر اون سومالان او عجيهد كو استاغتي او سومالان تي ربين اي هاد اي هبين با او غودين اي كبدنها حصومي ميل ولبا دي اي عمريين اي ربين اني كو غوليستان اني ربين اني مر اون اركان تينا وي كو غوليستان ادو الحمد لله وانا لا دورشدي وانا اي سو غشاي هادنا الحمد لله ذو والله إن دورشان كلنا وعلق علي وأنا اللي جسوا جدي سفي عنا وعود علي دورشان عالم ككدة عم بيهيد لما أراك عالم كمال ولا لسه ما يسين تاسو عشان دا عالم كده من اللي أقول سين هي وح والبهاي دون كده أنا كم ترتيني دورتان أنا يسميستان بنام بحيو وحا يسوس صارا أو لدبل دقوم القفل بحر وحيد دوني أنا وغرت سمعنا بانك على تازي كان waxa ugu wacan nabada iyo xornimada iyo kala dambeynta ay umada reer Soomaaliland isku hayso milgaha iyo gobnimada iyo kala gacalka ka dhaxeeya umada reer Soomaaliland id kasto oo Soomaalilandna way ku faraxdaa markay arkaan calanka Soomaaliland because of calankay wuxu leeyahay waxaanu calamada kala lahayn waxa uu leeyahay soo jiidasho qofka reer Soomaaliland even dad kale oo dad iska jeclaadeen waan arkay sababta ay u jeclaadeen calankay aad ayuu qurux badan yahay waxaana ku yaala calankayga Soomaaliland tawxiidka ku dhigan SNM waxa ay ku dagaalamaysay ee markasta afkeeda ay ku haysay waxay ahayd kalimada Allahu Akbar Allahu Akbar qofna ilaahay kaashada ilaahay tawakkal saartayna marnaba ma hungoobayo dawladdu ugu quwadda weyneed ee Afrika ay Soomaaliland wada marsa maantana anu waxaan maban de horta umaba haysteen in imika dadkan xuduudeyda anaga ala leh saxafad yar igu xigto danin fooq gala yenin pool yar buu shakala wallahi laysma barbar dhig karo marka Soomaaliland waxaan leeyahay Puntland iyo Soomaaliland isku soo khasaarinay dib haa u eegto ingana ay ka dhigteen waxa la leeyahay imika taliyaha generalka ay ka dhigteen ciidanka wuu garanaya Soomaaliland toos buu garanay waxba yidin kala lacag idin kaga qaadanin waxba yidin meermeerinin Soomaaliland in isaga cagaha kaga saartay wadadan qoryo badan iyaga la qaadan jiray qoryaha dad in cagaha ka wax ka dayu meel uu gala waayay u garanaya wiilkan in farmaajo lagu sheegay Soomaaliya hor joogayda ana Muqdisho hor joogana u garanaya Mareykan buu joogay wadadkii markay caalamku leeyihiin Soomaaliland maxaa halka ka dhacay leen waxba kama dhicin inuu Soomaaliland waa dad Soomaalinimada kasoo horjeeda waa dad Soomaalinimada diiday wartaqana waa naas kastigi ku keenay horan kugu sheegay lixdankii ay ku keenay Soomaalinimada waxa taana ku baray calankan buluug ah calan ma ahay marada yar buluug ee xidigta ku sameystay xidigta anaga ahay anaana ku sameeyay anaana ku la imtay ma aha marka ay na tiraahdo calan baan laayay war aaminu muuse weheliyo waxay ku tiri way ku sheegtay inaga awl ba maro inta talan jirnay marada in naga bedel waa runteeda iska bedelaan la anaga idin sameeyay ma anaga calankaygu aad ayuu qurux badan yahay waanan ku dhaarnaa waan dhimanayna waa maad garan
milkiyo sharaf iyo maamuus ayuu naga mudan yahay calankayga jamhuuriyadda Soomaaliland. markaas haddii Soomaaliland la yidhaahdo soo tiro koob waxyaabaha aad ay ahay soo gaadhay horumar ama waxay doonto ha ahaatee, wallaahi qofna ma soo koobi karo, qofna ma odhan karo Soomaaliland xornimadeedii ayaan ka sheekeynayaa, waayo lagamaba sheekeyn karo. Wax laga sheekeyn karayo xornimada Soomaaliland, say u soo qaatay, say ku timid Soomaaliland waxay ahayd wax afka lagu soo bixin karaa ama buugaag haddii la qoro adduunka dhan la geeyana laguma dhammayn karo. Fikriya tee keentayna waa majido iyo qadaad weyn oo weli alaan daba socda. Warhay dhawaan idin digna, waan idinka kaaftoomne. Please and please, please and please, nadaayo oo nadaayo oo nadaayo. Xaqdi idinka wax nagu taraan, cuqdad baa idinku jirta. War cuqdad hadday nagu jirto, dad fara badan oo idinka idinka mid ah halkan jooga oo ku ganacsanaya, oo dad caadi oo dadka fayowda maskaxdooda yaftooda, maaha intiina xamsansa, waa inta fayow ee caadiga ee maskaxdooda soo jeedo. Inta xaqdiga caloolxumada haysa maaha. Idinkuna ma idin waayin inaad Soomaaliland aad gaadhaan, ood kaga dayataan waxyaabaha ay qabsanayso horumarada halkay martay. Xataa ma idin odhan kari waayin halkaad marteen ama noo sheega, ima waan idin sheegi lahaa. Dastuurka hadaad samaysataan, kala dambayn, aad idinku is aamintaan, maxaa labadii qol wada seexanaya isma aaminsana idinka. Wuxuu isleeyay berito hore kani talow, ma lacag buu kuusoo qaaday markuu qorxinay. Idinku maal ayaad xornimadii ka doorateen, gobonimaduna waa sharaf, you know. Marka idinku maal lacag unba taqaana, lacagaas lagu saaro iyo sida loo cuno, maxaa la yidhaa wixii aad samaysanayseen cambulada. Marka caruurtan yaree xaafadan yaree halkan jaarka ee maxay ahayd Puntland, xaafadaasna albaabkeeda horta ha xidhato, albaabkeedii daaqadeedii baa furan. Marka waa loo maamulaa bal xaafada kugu xigta albaabka kugu xidhsa, kolna kugu furasa ka sheekeen, kolna kusoo gelin kasa iyadoo dariiqa dhex samaysatay. Marka ma tkib sheegi kartaa Soomaaliland sa karab digi kartaa? No, ma sa karab digi kartaa. Waa inaad Soomaalilandnimada sidan anagu u dhigino, sharuucda kala dambaynta, guurtida, oday iyo wax walba waa la kala dambeeyaa. Markaas sidaasaan idin odhan lahaa, idinku samaysta nagaga dayda. Markaas inankaasan soo halisutuwe awdo musikir walaashay qaali, sidee tahay walaal? Walaal waan fiicanahay, sidee tahay adigu? Aad baan fiicanahay, aad baan fiicanahay, alxamdulillah. Soo dhow walaal, aad baan u dhowahay. Thanks ilaah, aad baad umahadsantahay walaashay qaali. Maxaa qadaad weyn, anigu waxaan aaminsanahay kulley Soomaaliland maanta heerkay taagan tahay heer nidaam kala dambeyn iyo tixgelin lagu wada joogo, micnihii dad gacmaha is haysta oo iyagu is ogol, oo aan micnihii wax dhibi dhex oolin. Teeda kale ninka fusuq wadaha ah, anu Puntland ma aaminsani kulley iyagu dagaal bay soo oogayeen. Xaafad bay inale Soomaaliland ba la dagaalamaya, waayo xaafad yaro caruureed mood sax atleast aduu qolada anu ma aaminsani maanta inay dagaal soo oogayaan. Laakiinse waxa ii muuqata ninkani uu isagu carqalad wado ama isaga laftirkiisa waad ogtahayo hawiyihii waxa kale haysta waad ogtahay. Maalin downa in waxba kusii fadhiya lagama yaabo. Dee waa siyaad barooyar, waana siyaad barow la shaqeynaya, dadkii ma fahamsana. Maraykan ku joogo kan ku shaqeynaya siyaad barow. Waa runta. Kulley meesha sii joogaya looma eeka, because of arqalad buu abuuray. Wuxuu iska horgeeyey hab qabaail buu Soomaaliya ka dhex bilaabay. Macnaha wuxuu bilaabay in dadkii iyagu markii hore al-shabaab iyo sheeko ku jeeday ee mudici baa laydi ku yahay, oo maanta dagaal baa idin haysto oo ku fikiray, maanta inay ku fikiraan micnihii farmaaja kasoo horjeeda hawiye.
waa wax iyaga ka dhex dilaacay ma ogtahay. Waanu. Marka ninaanu saaxiibnahay oo Banaadir jooga oo magaciisa Maxamuud la yidhaa oo reerarkaasa markaa murursada ah qoladan khayre qoladiyadu ah ayaa wuxuu igu yihi ninkaasi farmaajo haddii lagama bilaabo buu 6 bilood dambeynu sii fadhiya. Waayo buu igu yihi yow waxaad arkaysaa buu yihi xaafadihii alaa sakad sakad in xataa loo kala baxay hade qabeyl unbu wada tiyaa 91 kii ku diidnay wada. Teda kale waxaan garan lahayahay dadkan social media ku jira waxaanay aaminsan yihiin macnaha cuqdad Biden haysa iyo waxaanay ku hadlayaan la yaabanaya inay maskaxdeeda qaadi weyday ya bayda waxa la yidhi bida intaanad bida odhan bay bida ku jiraa iyagii waa inagu dayda in kooyaga inagu leh iyagii baa xuqdooda haysaa wali nacab oo horta miyaanay ogeyn dadkii dad ka dhigeen inay ahaayeen halkan un haade inaynu maradan buluugga u samaynay ma oga. Horta taasi waa mid ka deehan oo daaga ka fiidan baan umalaynaya. Alis marka kulli wari u dacayna war dad walaaladeena inshaallah inshaallah walaal inshaallah inshaallah aad baan aad baan walaal kuu salaamaya walaal shaqaale ayo walaal waa maadsanta walaal waa maadsanta soo dhaweynaya walaal ilaa xadaad kuna sidaad hawsha u wado waan ku arkayaa minihii qof usoo jeedaatay Somaliland allah ku dayo. Wallahi aad baan u jeclahay walaal ma sha Allah allah ku dayo walaal okay thanks walaal thanks adaa mudan walaal adaa mudan walaal. Xornimada Soomaaliland aan cidna kuxinay cid walbana aaminsanta cid walbana garanayso cidna wallaahi daah kama saarna laakiin Soomaalilantay baabay wax kalaba iyagu u arkay laakiin waxaanay ogeyn inay iyaga cuntadi hayso inay iyaga xiqdigii in caybkii iyo Soomaalinicbaanshihii caybka ay ku maqanta laakiin waxaanay ogeyn in xornimada Soomaaliland cidna gacanta ku jir annaga ayaana keensanay annagaana keenay anagu baana haddana halkeedii anagu baana haysanaa anagu baana is aqoonsanaa anagu baa cid ugu nahay caalamku nuuna arkay laakiin waxaan leeyahay masaakiinta yar masaakiinta yar deerka ololaya ku xidhanay maalinba qabiil qabsanayo halkaa balha ku jooga ellay laakiin wax idinka laydin teela dhiganaya maaha wax laydin leeyahay maaha xadimada Soomaaliland idinka idinku xidhantay la odhanayo maaha xaasid baa tan korkood kana xisa kul laakiin waxaa la wax aad nagu yeelisa Soomaaliland xornimadeeda inaa sidaada carqalade ayaan jirinba ka wallaahi aad baan uga xumahay inaad idinku sidaa noqotaan soo garhay walaa Soomaaliland saxaafi soo ga walaa insha allah wax alle wax ay inaga haystaan ama wax deorta haddii la isdaada maanta tiriya qadaadweyn ama isku geema jidada oo waa dad aan dee layslahaynba maba jiri karto wax la ay la isla barbardhi karayaan Soomaalila waa xaafad xaafadnadeen mutle horta waaba la yaababa kuwa horta iyaga ma ku jilayba war caasimada wixiad ka dhiganaysan baaba xuduud ayaan imika idiin imaayn idinka garowan shaah kuwada cabinaa ya markaa inaad idinkuna xaggaayo dee meesha xal idhada qadaadweynta xaggeedii kale idinku nusi agaasa idinka idinka baah halka Soomaaliland baa la dhahay Soomaaliland gacanta isu haysta yar iyo weyn anaga xagga Soomaaliland nimadan lagama maro wax isleedihiin waa dadkan waa dad masaakiin oo waa lagu ducayn karaa waa lagu jujin karaa laakiin hadday noqoto soo gaadho Hasan naga dhaxayne marka wax walbana wax ka muhiimsan anaga nooga muhiimsan xornimada Soomaaliland markaas wallaahi in Soomaaliland
aan nidhaahno waa dal sidana la yidhaahdo oo annaga dee wax aan jirin nalaga sheega caalamka nalooga hekin horta wejidaa buur shaxaad laadna la daba socota meel dariiqan kale amaa naga dowrada waxaad ogaataa markaa idinku nagu xidhantihin dadnimadiin iyo wixiina iyo waxaad haysataan oo dhan baa nagu nagu xidhanyihin annaga goonisitaanka iyagana sanka idin dalan idina idinkama barayso khasab baa idinku wax la odhanayo maanta waa laydinka barya somaliland baa idin doonaysa somaliland baa sidan war somaliland idinkama baa boorisa aw ligliganayaa tihin naga waxaad rabtaa ina anagu idin yaro tiirmay doorkii horeba berigii horeba anaga idin tiirnay maya walaal ma soo tiri halkiinaas iska joogisa deerkiinaa gubanaya iskaga xidhnaa alshabaab iskama idin qaban kari waa in leene waa daqoniima idin hayse inta cunto iyo isku guraysaan iyo facebook life qol yaroo madowo hadii huu hoobihii soo dhacana saa wada odhanaysaan kaasa idinka idin fikir lehna tashan lahayd anagan free life wala nool jaamacad wax walbaanu waxaan ku dhameeyey anu somaliland iyadoo taagan somaliland iyadoo jirta umanan ku dhamey haddana taariikhda somaliland qof kasta oo somalilandary indhaha marku ku kala qaada calanka uu haya waanu garanayaa somaliland marka dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada fogshayna soo gala soo gala kuti soo taaga dhammaantiina waad wada oona in soo wada dhaweynayaa qaybtan ila dhegeysta inta soo gelisaan markaas shaadiya on kaa qaadooda waa somalia saxaaf waxaan kaala soo hadlayaa nairobi carunta caasimada kenya ma garatay waan kusoo dhaweynayaa walaal kusoo dhaweynayaa aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal waxaan aad uga xumahay dowladeena taageera oo budlaana weligeen baan dooranayn maanta somaliland isku soo qaaday horta taasi waa mid laga xumaado ummadda somaliland warlaabahay jamhuuriyadda somaliland waa jamhuuriyad 25 sannadood yar ka badanba jirtay waa jamhuuriyad isku filan waa jamhuuriyad kii maanta ku dhashay gaashanqaad yahay uu qadiyadii qaranka somaliland uu dagaalami karo cidna maanta kama baryayno jiritaanka somaliland cidna lagama daba fadhiyaa
laxiijinaysa walaala waa laxiijinina xaafad yar baad ka tihiin annaga ma doonayna inaan buulkiina erid ka dumino buulkiina erid ka baabaana ma doonayna annagu umaanu dhalan xaqdiga iyo nacaybka sidiina kumanaanu dhalan walaal gobonimo iyo sharaf iyo wanaag ayaanu anagu dhalanay marka taas ayaan anagu idinkala hadli lahayn waanu idinkala odhan lahayn walaal halkiina iska jooga deyrkiina yar iyo buulkiina yarna idinkumaanu nimaadneen labadii nimo walaal xaggiinaas bay iska joogi lahayd anagu laakiin xafladda somaliland ina cidna looga daba fadhisan tabashee taa cidna lagama sugiyo cidna loogama daba fadhiyo cidna lama baryayo marka inantan waxaan idhahdaa puntland horta dee reerkan soomaaliya may fahmin ninkan khadad wado war waa siyaad baro yar koofiyad yar suud yar ijin soo xaa tabtiisii ay wadaan xasan sheekh markuu yimiday puntland waa tikabti lala dhacay muxuu ahaa dee hawiyuha yuno kan kalena waa majeerteen wadin jeerkii sidii loo soo dhiweynaya isaga laftirkiisana wuxuu rabaa inuu meesha qabsado oo halkaa tago ama isqabsada ama la wareeg ama yaan la wareegne anagu faraahano khidad baanu isaguna ka wataa uu isleeyahay cambaarayn somaliland ah isagaana soo dira xaafadan oo leh soodan war caruurta anaga hanoo soo dirin adiga dad rabtaadi ku kaalay caruurtan heedhe waxbaha ku duulin kumay fahmin laakiin annaga maskax baan anagu leena dad waaweyna wax fahmiyaan nahay dad badana wax garanayaan ayaan annaga nagu jiran waanan wadan yarya weyn isku wada mid baan nahay marka waxbaha ku guuline adigu farmaajoy waad isgaranaysaa waanad fahamsan tahay somaliland waxa tahay somaliland haddii la taataabtana waad iska garanaysaa inaanad wax kale kula kulmin garanaysaa dharbaaxadii kulmaysa dhaska lagaaga tumo marka xaafadan aada ku yidhi yara daandaansada sia utiraada waxay diidan yihiin horjoogihii muqdisho meesha yindedhedhedhe sheeka dheeraad gasho xitaa looma baahna baan ku aniguna wax kale ma lihin idinkana walaalo de waynu kala guranoo waynu kala tagnay walaal ana qasbina idinma doonayno walaal anagu wax qasab la yidhaahdaana caalamka kama jiro markaa waxaa qurux badan idinka wallaahi iska jooga marka haddii aad idinka laftirkiina odhan lahayd idinko somaliland nima oo dal somaliland noo aqoonsataan oo somaliland nimadeeda nagu qadirsaan nagu ixtiraamtaan anagu idinkama baryna lakin nagu ixtiraamtaan im sure inaan idinkan wax idinla qaban waayo anagu cadow soomaali la xaqdiyayo ama la gumaysanayo anagu caadiyo dhaqanmi qof bila aadannimada ka tegayna anagu mani qof xaasidnimadu ka gaadhay inuu dadka uu jarjaro oo uu xumeeyo si bahal nima aana macanka kadee sidii afweyne oo ka uula dhaqma anagu mani laakiin xorrimada somaliland ayaa anaga noodana somalilandteeda inaan wax walba samayno oo cid walba doorano ayaa noodana iminkana alxamdulillah wallah nolosha iyada aan ku noolahay caalamka maraykan nagama noola nabad baan ku seexana nabad baan kusoo toosna kalsooni baan ku rina kalsooni baan kusoo toosna taasina waa nabad baan samaysana ilaahayna siiya alxamdulillah lan ilahay ugu mahadnaqana kun jeer kushukriya sidoo kale ciidankayga qaranka baan doobin mar kasta waan xusuusannahay ciidankaygan waa ciidan daacadnimo iyo karti ay ku kooban tahay ay ku dheehan tahay greyskan waxa ay u xidhan yihiin maaha qabiil qabiil maaha waa qarannimo qabiil iyo qabyaalad wuu ka tegay marka dareyskan la xidhan yahay dareyskani waxa uu leeyahay haybad iyo sharaf qofka bila aadanka ah ku dheeha ma odhanaya isagoo askariyaanu qabiilkaasaan hoo reer hebel baan meesha usii istaagay sidii maalintii dhawatoora ay qoladii inta garaadadii iyo ugaasadii inta sii ay dhaafin waayeen kuwoogii ay sii daayeen because of isku qabiil bay haayeen you know
marka hadii aan hadaan iska sii dayn lahayn odayaasha hadda waxba wala idinma idhaahdeen, laakiin odaygii xarmaajina waxbu idinku yidhi walaa laba neytiin oo cambuulo bu idin soo raro ku ogiye u idin imday wixii yara doondoon muxuu eegayay bal ribaaxada laydinku dhufta inbal inay isaga soo yara saamayso waana saamaynaysaa canshuurtaas le habeenkii muu seexa sarirta way la degdeglaynaysay pamtaasila kasab somaliland bu ogiyay waxay tahay somaliland inaanay aqbalaynin wax noocaas ayuu ogiyay inow marka cid looga daba fadhiyo maanta somaliland nimadeedana wallaahi baanay adduunka ka dhacay. Waxay noqotay dadkan kale ee iyaguna ka hadlaya waxbay Soomaaliland ka xun tahay, waxay ka xun tahay farmaajo meesha dhinta war anagu maba garan inaan farmaajaan sidaysan anigu nin kii waxaan naqaanay meesha joogay dee hor joogaa Muqdisho waa nin xaasnimo iyo xaqdi iyo wax waliba ay ka buuxaan aad loo fiyay. War Soomaaliland xoribadeeda wax laga xishoodo maaha, aan kuu sheegay manacay tamayadaanu manacay ta ahlad xaqiiqadaa sheegay dayaa waa runtayda. Soomaaliland waa Soomaaliland waa Soomaaliland, cid kasta oo soo doonatana lagama yaabanayn inay aayar iyo gudida iyo hadal hadal marka loo hadal iyo waanwaan la galay, laakiin waxba ka qaadan weydo marka idin qori caarisi mooyna wax kale kuma garanaysa kirbaashi umbad garanaysa alximaar laa yastariix ilaa bilcasab marka haddaana la odhan in dameerka caste eh waxba dameerkaas daqaaqi maayo soconna maayo idinkana war joog war anaga walaaltinimadan jecelnahay war nabadan anagu ilaalinay war gobonimadan u dhalanay war sidan war sidan waabal idinku daalay horta anu idinkuma xiiqeenba intaas beri hore idinku xadi laanu ee waxa u dhashay Soomaaliland maamulkeeda oo dhani isqadarinta iyo ixtiraamka u dhashay cidna anagu macayna dad boosaanina anagu cid cayn imika waan arkaa boqolaalbaha marka la yidhaahda Soomaaliland bartaasi gooda qi idhaahdaan cay adiga sidana anaa maxaya adiga waa inta intaa leedihiin meheradaha inta hoos farfadhidaan kobeel shabaab iska ilaalinaysa alshaawl ma gaadho dhowr kun idinkoo malaayiin nus milyuun nood ka badantiin ana waad iskala hadgariy kosof waad idinka dhexdiinna mooyaan shabaab sheegeensa asina wax kale idinku haysataaba ma jirto. War Soomaaliland hede adiga kuma qoriyoyso horto miskiino adigu xataa dadka halkaa ku dasbiinka la dhigay ee maxaa la dhahdaa tahriibiin malaha yurub iyo meelahaas dadkaasi lifetaa uu helay iyaga lifetii soo galayaano maanta dhan gudu garaa Soomaaliland Soomaaliya maxay kii kale qabiil hebel baasnana qabiil baase war anaga qabiil maahe Soomaalilandnimada anaga naga dhaboonu ka hadlayna. So many girls.
kala gurki mahe kala durasho ilka hai study waisa hi nahi hai mada kama tado ye milta nahi ho hala hai kura garabadi ga kuma وعليكم السلام ياسر غواني ماذا كما تقول إلا له قد نيو وحنا هاي مكورا قرب ديقكم xigaalo soomaaliyey soomaaliyey garoo kala gurki maahe kala gurasho soomaaliyey garo kala gurki maahe kala gurasho weeye garo gurejtaagiyo qotadka qaar ba markii Soomaaliland maqlaan aad moodaa in mithac ama dab lagu dhajiyey oo kale gabigooga giir saas kaga kicinayo marka waa haddii aanad doonayn Soomaaliland anigu kuma qasbayo waa cidna Soomaaliland looguma daba fadhiyo Soomaaliland waa Soomaaliland si aad taqaanay 1960-gii ula timid walaalnimada xumaysa walaal qofna qofka xumeeyay ma soo dhaweysan karo marka haddii aad isleedahay Soomaaliland waad ku soo dacdacayn kartaa waad soo geli kartaa laakiin ma malaynayo wallaahi inaad kusoo geli kartaan sidaas Soomaaliland sidaas laguma soo galo mir belas qoben murara dilaa maq usen miyey mir belas qoben murara dilaa maq usen anana ma habiya kal baal mina ma shay farhadi magabini ma shay farhadi magabini miyey mir belas qoben murara dilaa maq usen miyey mir belas qoben murara dilaa maq usen anana ma habiya kal baal mina waxaa la miir beeshay adla qarxaysaa waxaa la yaaban tahay dalaad adigii shaqsi ahaantaada isleedahay deedaha ka sareeya oo ka madax sareeya oo haddana intaasoo doorasho samaystay intaasoo horumar sameeyey ganacsigiisaa u socdo iskuuladii la dhiganayo iskuulka adigoo iska heebiya nafsad ka dhigana saaxiibtaha laakiin walaal anagu sidii inagu madhigana walaala gurigiinan oralaya nala doona saas leedihiin haydaydinla sii urushoobo aa laydinla sii moofooba sid laakiin mi wara jaamacad iskuul xili kasta anaga waa dubayn kartaa nolol friya farxada alxamdulilah alayna ayn ku jirta ilaahay kasako anaga samaysna gacantayda masamaysa walaa maraykan ma noo sameeyey walaa amisonta idinkaydin haysatan noo sameeyey amison gurigii maba arag anigu askari amison ka imaday meelahaas iyo waxaada mabaan aragna noloshayda maanu askari aan Soomaaliland ahayna ilaahay cimrigii ha u dheereeyo cadowgana ha jibiyey maanu aragannagu marka haddii aad istiraahdo ku mashquul wallaahi waad nagu daalaysaan madaxweyneyaasheedana ku kastoo soo maray shantaa madaxweyne ilaahay waxaan ugu baryayaa labadii madaxweyne dhinteena ilaah una xarsilee gudka u nuuriyo su-aasha ilaahay aa fududeeyo jannatul firdowsna ilaahaygan uga barya abdiraxmaan iyo maxaa jiraa saddexna madaxweyne kalena ilaahay waxaan uga baryayna cimri dheer inuu ilaahay siiyo dadkan kalena waxaan leenahay walaal anagu waan idiin racaynaynaa mar kasta waxaan leenahay ilaahay idinka qaboojiyo laakiin idinka dabka nala doonsa walaal anagu dab idin lama doonayn lamanaan soo doonaneyn gooni istaagayagaasan anagu haysanaa xornimadaydaasan ku nool nahay ma karayna walaal markaa inaan maalin kasta buuq iyo qaylo inaan sidiina ku noolaano idinka laftarkiina haddaad istiraadaan samaysta waad samaysan karaysa
فانا هتاد انيجا ايه ترى ايه اقباشو مكا انيجا ايه ان غوصت ان سوماليلاند دبع هن سوماليلاند هاگان هدال قلامي دبع كلوس استايكا ما ها انو حافظة ان ربوت لان شيء سومالي ده وين ما شيء مكا اني كلوس دو استايك لوس دو استايك انا نيكو نكو شيء ايه سيستما ده ايه تستورك ايه نظام كانو برنيد دولان ما ها مدحوينو نسكا دارا نظام كان لو كان يكرك ابو نبدي دولان مدحوينو دولا داران كان نيو راكا ستاقن بعد مران سي اقوان تاد محايد نيكا سي اقوان بوليسي سي دي دورت لكن قفك واحد لقو دورتا كرتي وقات كيس من اللي هي داد كان ما قادن كرا ما إلا ان ما مامولك ما مامولك رياوه وفتي كرتي لو او سوچي دي مي هي لكن يدنك قبيل ايد والله راح كردستان انه قبيل وحبك ومردسو نتكرو قورتي بان لين هاي بارلمان باب لين هاي وضيال دقميد بان لين هاي سلادين بان لين هاي سلطانة عقال عيد كستان daba wiil hadda halkaas ku dagaalamaan uma talinayso walaalaniga dawladda inta ugu badan talada waxa gooyaa waa guurti guurtidana taladooda iyo talada ilaahay baan halka ku soo ganin ilaahay aan la la kaashanno marka Soomaaliland hadii aad ka gubanayso walaal ood ka xun tahay ani qasbi mayno soo kaxayn mayno na jiidan mayno arrimada Soomaaliland cid looga daba fadhiisanayaa ma jirto hadii aad rabto inaad noqoto dal dhisan oo doonayo inuu horumar gaadhana waad iska dhisan kartaa marka wax walba Soomaaliland way qabsatay meel kastana way gaadhay cid walbana walaal anigu uma daba fadhiisanayaa Daddy here.
cidna ma doontaan sanaanugu wasada laydin sheegay cidna ma doonano somaliland mar kasta waxay ka shaqaysaa wanaagga nabadda barnimada wax walba way somaliland way soo dhibaysaa marka haddii ay qof kastaaba uu rabo inuu somalilandnimada somaliland hadduu cid kastaaba ay rabto inay siday rabtay waa inay somaliland ay kaga daydaan xornimada walaalnimada iyo siday marka somaliland haddii aan ana cid doononin dee xornimadeedaasa nalo dee cidnaan uguma doonin xornimada somaliland horaan ila cidna cidna kuma xin inantaasaa rabay inuu soo qabto
ka booday. Marka haddii aan cidna lagama fadhiyo cidna lagama sugayo Soomaaliland xorriyadeeda, waanan idin annagoo intaasoo dhan doorasho galnay, intaasoo dhan horumar samayn. Marka ma caqligaaga ma isleedahay Soomaaliland baad gaari, qolorada cirka inta Soomaaliland dhigato bal gaari inaad gaarid yeen kale. You can't, wallahi ma gaari. Marka Soomaaliland waa saasoo kale. Horumar bay gaadhay meel walba ismisde, xor bay wax ku doorataa Soomaaliland. Laakiin meel aan cidna waxba lagaga dooran karin, cidna aan cid ku dooranayn, ma joogi kartid dee, mana iman kartid, mana soo garab istaagi kartid. War hadda qol madow baa ninka lagu doortay, saad aad ogtihiin, afar nin oo baarlamaan ah. Ninkan muxuu aha? Ninkii buurnaa Xasan Sheekh waa halkan fadhiya, halkan nagana fadhiya, waana taqta baynu gelaa. Yaa doortay horta? Shicibkii miy wax dooranaya, wax doonaya? War xornimada lagaa qaada adigana saad aniga danusayn adiga. Soomaaliland waa sidan, Soomaaliland waa sidan. Horta xornimada adi raadso iyo muwaadinimadaada xaqi aad lahayd. Laan muwaadin baa tahay. Adigala Soomaaliyan dooniya iyo muwaadin baan. Muwaadinimadaadi meeday? Muwaadinimadaadi baa lunsan. War anagu mandeeq 1960-gii markan hadlaynay, waanu soo helnay hadda. Mandeeq waan haystaa. Caawa idinka, xornimo ma haystaan. Kaani inaad tiraahdo adan xornimo haysan Soomaaliland ma geli karto, Soomaaliland halka ma mari karto. War ma inaan yaraad celcelinaysa madrasadu ge ka celcelinaysaan. Adar aqoonsi anagu adiga kagamoodu fidhno. Anaan adigu xidhanta inaad Soomaaliland noqotad ilaa nabad gaadho. Aniga Soomaaliland hana ayaa adigu xidhanta. Marka adigoon weli caqligaagi iyo maskaxdaadi ka shaqaysay oon is odhan horta afartan nini maxay idinku haystaan? Ninkan maxay askar Soomaaliya ah ay u ilaalin laayihiin? Ma isweydiisa may Soomaaliland calankeeda ka korkay tufu xunki xunku dhalay waa Soomaaliland calankeeda xuma. War Soomaaliland horay horumarto calankeeduna waa dhiigiinu idigta anaga anigu haddaad aniga Soomaalilandnimadeeda markad ii aqoonsato garab adiga kuu maqan baan kuguma eegaya cadowga sidaad aanu meeshi war aamison baan ku yimineyn walaa Itoobiyaan baan ku yimineyn inuu ilaalinay ninkan baybay baa taxi u ah isaga wabi isticaali ilaa cimriga u dheereeya u idin sheega taxi buu ku galaa taxi buu uga yahay baybay inuu madaxtooyada ku galaa isagaga tahay marka isaga oo isagiiba baybay ku gelaya mu aniga oo xataa lugu maraya aniga oo lugu maraya mi rabaa inuu aniga soo gaadho war aanu meesha doonaan lugaynaa madaxweynaha iyagu iyo horoshali buu lugeynaya kana markasta uu lugeeya marka adiga oo lugeynaya oo lug mari karin qof baa tiberiga macangigii horta anagu xataa hadaan cafino dadkii uu gumaaday baan wali cafinay dadkii xabaala wadareedyada lagu guray stiil baa meelaha qaar laga soo guraa lafaha uu daadka soo saara xayawaanku intu cunayna hadalkeedaga marka saasaad leedahay lu qof maalinku takriiba mar kastuu kaasoo horbaxado waa dhagax buu kugu dhisay maalin kastuu kaasoo horbaxo waad xasuusanaysaa kani waa kii maalinta dhagax kugu dhisay waa dhiig baa kasoo daatay qof kastoo dhiigkiisa arkaana may luubi karo nolosha Soomaaliland loo soo maray hadday adiga afka kaa tahay Soomaaliland waa sida war anagu maxaad samaysateen anagu ma garanay laanti umay inaga nagaga wada dabadaydeen maxay laan jubbaland xaafad kale laan wax wada saasa anaga horena loo odhan jiray waa Soomaaliland Soomaaliland baananna marka Soomaalilandnimada iyada nagu ixtiraama nagu soo qadariya marka anagu cidna uguma daba furin waa soo qabsada marka anagu cidna wallaahi inaanan uga dibin cidna laba hadal laba cali isma weydiinaya maqulhadii maanta xurmada iyada kita nabada iyadana waxna xaafada yarana soo doonatay agadeena ugama carqaladaynayso waxna nagama yeelayso aysolaan Soomaaliland waa la isku yaaya war sidiin anagu ma nihinde nabad baan ku kornay nabadana anaga xornimadana anaga samaysay kumana iman dhayalde wax dhayil ku yimid hawo yaraatay ma jiro inka hadda qof kastaaba ha ogaado Soomaaliland waxay tahay xornimadeeda nolosha ku noolahay alxamdulilah wallahi laakiin ina Soomaaliland for my life waan ku noolaanay waana ku noolaan doona dile noloshaydan isma Soomaaliland marka
بل ميانا كدرنين ميد بها لغن كلمة مرغان لان واتوغو بدنين رحمة وارحو ثري مرغو أركا إيا حرنمو إيا هبي ودريمي أيو حسوستقات كانت شيئك سيدي مرغان كان مرغاشو حسوستي كاسف نولو بوسك غنولي ووسكا فارساني بنان كدار كاسو سكا لغاني كرتون ير ووسكا فارساني سكا دا ميساني غيلات سوسكا فيه عادي قال لكن محا وحبب ما تهيدي جن محمد جامع وتوقف سنة يقول هذا مركا هدي أي سومان لان كحران هاي حرن مدي يدو هذيك وبن يابل لكن محن هو وشورا هنا أنا ابنك وحنين حرن سومان عايز كنا حيانا وات ورانا تعالوا وشي مركا ماها عالم كلان أنا بقول حلا يا عالم كلان أيوة هذا اللي قاعد يحكي هذه قرط واحنا قاعد فيها نشر كائن هذا شو وترى هذا توقف صدى ولا قف كستون دوني أنا توقف صدى ولا توقف مرتوى حلا أنت انقلت وين تيجي سوق وفصلنا صح ولا يدين كل مرة بدأ أنتي سمعت يعني أما قلت وين ما تدعى هو أنتي سمعت يعني ما ليه سوق خلاص يوقف سلام انك قالوا يو الحاله ذاك هو الحمد لله لا مش هالعوا كفى اللون اسمحي شوية ها ابين دويت من داوني يو ما مش كبين كدو ابين دويت كانت كهل الاستاذ يا عاود كهل الاستاذ ها بعد كهل الاستاذ جريتين كسوة مالي لأنه مقدش يا شو ها والعيدنا لو قمت وفر يو أنا ونوق روح ذا دين المقدس تايران قالها الله رايك هو مين كلا دي قلها عندي ولا يا حاجة سومال لأنا بقول تراجع بدك سياسة دينو عندها سياسة دو ما عندي سومال لأنت قروح ذكو حرانت Yagomba yes I got chogo Yagomba Yagomba yes I got chogo Yagomba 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 معنك جسياد بره قارو كجوجي رجوجي قارو حسوقي بقول البيت هو جان والله إن أنا هدر حسوس سو أنا أرني إن حد حاوي ملاها قف بك وأركين نلش هيكو نول هنا مي لكن هيكو يلو بين وحي هذا على كاتب يلو على كتب زو تمرد زو معلن وأنا مقدس وأنا أركين إن عالنك سومنلان مركز ساو إيغان با ويلوبي ينوحي because of واحي دريميان هابنس مركز عاي أركان عالن كوغي وقف كيدا ناية لف دبرت أوها ودرتي وكي وغود انتاي وقلوك وستساو that's why مركز ويلوبي ينوحي أي سومرين وطن انتا مركز أركان ما حسوساني ما انتا وحكا قاية اندران هاي يدوان يدوان اي أركي لحين أما با علنك تبرد سومان لأنهم كحبنا الحين لكن الحمد لله والله والله أقول ليستي وانا لدمي ما شاء الله والله مركا مركا قبل أن يأغونتنا وحا أي مركز تحسوسين إن أي هايستان علنكوغي وغوغو اي اما قبرد ننكيدي اما عرورتي ابوهود ابيهي مركلا قول هذا عالن كادر تيس
إينا الحرنيمة كنورات إينا الحرنيمة وحكودي قط إينا الحرنيمة كصيحة كصوت وصو هذا فاحسن وإحنا بغنينين عبسينك وبتشين تنين ما على سعرينين هبين كل عرض ما سعر سكون مسمى إنك كل عرض كدمة سعر إله لغينا يا حتى أنا بلا مسكحني وإنك كأكون فرت شوي اسمه فهم سنة لك وحكومة شغولة تايم كيسينا كل مدي واسكور وريك مهارات يرسك فريسة كسر على يرسو مالا نواركي او قباني محل كوبتي هذي كبابا خاتي انتاقا تعادي ايا ميلا دو مرتلا ما دوائين انا تسو مالا حرني ميدي لاتكا كتا بطيات كون استاقا سو مالا انا والله عيدنا الله رمضة اسكدال شدالك اسكدال مي انتا وحاك عاقق روح بلان اضو يده هذا محان حل ممكن كوكين محان سمي صناع الخير وحق قبرنا سيدي وحق بس الرئيس ومال ورسي وحده ورانا يعني إيوه ولا سواق بس عبد الرحمن دي بركة هدي أستراح له تبقل حرني ماذا سمال نسوي هالشيء حلك هي مرتهي بركة والله أنا مشورين أتقاريسين لكن محبها كون مشغولين لين قري جيسي بس تذا قري جاي قبل الباب يوصل ضلاله هدي أستد كون مشغول شو تأذى قوني أنا دالين أدم يعرض هراد إنما أنا بصرف عادي. من كوارع لين كنا كونفري. واحد اللي دور يسأل جوريجيني أدين عدني بنان تاي دا قطعة دنفريهين. إن أنا كوب بحيل. ومرك على كود رشونو. نو. بس وقتها بس ده. إذا أنت كنا كروح بنان تاي ما قويم ده. لكن ده بركة دي قنط. لا ما هي عبارين عن. لوش هي ندي بوميدو. نين كنا دي كوب سارنا. نبقى شيء مورغان ومورغان يدين كو مسكح رايدين بالسياع لكن موح اوغي هاي سومالنا وحي تايدي ساقا يدين كو ورغان انا كيكين حتى كل شيء ساقا يدين كو ورغان because of سومالنا وحي مارستي وحي بديب اوغي وحي اسلحا وانت واد سومالنا واد وضا قبصان اسا هذي قام مدحوينو نقل سيدي حان سياد برا وقبصة داي حوجا سيدي بدو قبسن بزر تاس بيبو مركب سوكا لكن هنا تكو قبسن هنا نكو قبسن ما نو هو بيال هلا عبد الرحمن سودو ولا هلا واكو ما مغلق والله انا قد ادوين اما عم بولعنا اما ما تشدو ما تشدو ما تشدو الحياة اليكم بدالي الو السلام عليكم السلام عليكم ما مغلق صح عليكم السلام وعليكم مغلين وان قرطن هل قال لي حرني ماذا سومال لان وسومال لان عدو حرني ماذا وديدي تدل لكن قداد وين للي عم بوضع ارقيب اديدي ما يا ما تشيدي ويجي داور نالس كده هذا الكوزة يو يجي واسقلافه مرنا ويجي دا مرنا ويجي دا مرنا ما تشيدي ويكولي برغالة بضا عرصة أسوك على الله أفقالا ياف مسلمي دون عرق على عليك مين أسوك على بحان هاهي إيه لكن سومالي لان نين نوح لقو يجين مايو وقرن طي ويصغو وحوية قوامة ديسة يو مسؤولية ديسة أم دحقنا ورصو ما تحدن كيبا نقو قلدنا ما تنوح بسكو مكا يجيران لحدن كيب أويدو يو قلدنا هاهي أيا وحويان علنكي الله أفرتن بحين علنكي يا فرتن بحين بين العرارين كل قعيل أودي لكن وين كون قول هذه يا بالمان طاوين شغلة يعني ما أنت يقوم يعني شغلة هذا أنا فصحان بالسويدي ضدكو عقليهم بيو كل عقل بدين أيو كل مسكح بدين أو كل كرشو بدين قفكو لكن هذي ما كيسو كيف تنيو كلية عمبوري يو محاد عنطايو محاد كنو لاتا
مسكا ميل فوق وحكي كري ميل فوق وحكي كري مرقا حاسد كسومالنا وفرب بذنية هاي ميل والبنو وشوغا سومالنا قديه يدوشبات تبتير شوغا سومالي وكتيرا ريد والبوك أضانا كبرسو وحي ويا غاناني يوغو إنا ينبلاه سومالي ما دي كبحناي ما دو فيرسو سومالي ما دي إنا ينبحناي بيويا غانان لكن سومالي ما دي أنا كحيقا أنا أفكي كوغابيا أو كوهيسا أو حويان له أو هدية لغن كيو يهي دي waatan iyaga niko iyo waxa weeyaan waxyaabo aan dhaqanka Soomaalida baahayn xaqiiqay geeyneysa ma Soomaalnimo taas oo lagu sheegan karaa no laguma sheegan karaa waan waxyaabi Afrika laga keenay weeyaan wax dhaqan carabeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam buu ma hawa waxa weeyaan wixii aan ku heshiinayna way bedeleen boorad inagu Soomaaliya kama inaan mid ahayn dhalinyaradeena yaryada iyo Soomaaliya ma qoon iyo waxa ama weligaa Soomaaliya leeyahay waxa uu kuma understand waxa uu mid ahayna walaaltinimadi walaaltinimada ay ula tagnay oo baynu ka noqonay mid ka go'nay dawladdii aynu ku wada jirnay ma ahayn dawladda Soomaaliya magaceedu wuxuu ahaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed bay u fiirsato waa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed iyaga magacan Soomaaliya talyaaniga u bixiyay waxa loorin jiray intii aanan isku darsanin wax ka hor ba loorin jiray Soomaaliya inagana waxa la loorin jiray marka Soomaaliland oo gumaystii Ingiriiska ayaa inoo bixiyay marka aanu isku biirnay waxaanu sameysnay magac inaga dhaxeeya oo la yiraahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed ma fahantay magac imaanta meesha uu ka baxay iyagu way baabiyeen waxay dib ugu noqdeen magacoodii hore ee Soomaaliya ahaa Soomaaliya Italiyaaniga marka aad aadar waxba isugu ma keenay oo doontaan nama diga sheegaynaan ha afteliyaani go'da iskala allan farabooto iyo waxan kale aan quraan marka aan talyaani waa wabiga ka talaabay imi kana aan isoon ba sidii carruur teeriyeen sidii xayawaan waxa jirtay hadii xagga taariikhda laga hadlo waxa jirtay xilligii gumaystuhu wadanka haystay Ingiriisku markuu Soomaaliland soo galay wuxuu ku soo galay heshiis odayaashii reer Soomaaliland ee inay aanu ku dhali karin dhiman karin harag saameed baa heshiis lagu la galay heshiisyadii laga galay heshiisyadii markaa la galay way fara badnaa laakiin talyaanigu xoog buu ku soo galay waxa weeyaan koonfurta xooggii baanu ku haystay uu ku soo galay waana sababta iminka dadkan ay dadku way weeyaan qofka haduu flexible uu ku jiro xurriyad haduu qofku haysto qof iska furfuran aan idina gumaysan inuu yahay calaashaan weligiiba wuxuu u dhaqmaa sida xorta laakiin haddii laba saddex casho lagu gumaysto dhaqankaaga oo dhani wuxuu kusoo ururayaa isdifaac iyo in lagu haystaad weli moodaysaa ilaa iyo iminka qolada Soomaaliya waa meeshay kaga adag yihiin Soomaali weyn baa tana waxayba moodayaan Soomaaliland iyaga cunayso ina iyaga waxa way simti baqashay ku jirtay cabsi Soomaaliland la yiraahdo adiga marka waxaan u leenahay walaalayaal anaga idin caawinayna anaga afrikaankan idin ka saarayna ma idin soo direyna anaga dhaqankiina naqaano idin talinayna idinkuna ictiraaf oo waxa weeye wax jira waa tiraadan de markii hore wadan baa idin u yimi iyaga hadda dooratay in ku cayn ka dhe salaam xariif ha warri inta laga helayo laakiin laga ma helayo oo taasan ku hooga mar hal iska bixiyo ay tahay cidna ugu dhiman ah waa sax wada qayb inagu ma bariyeen saas ayuu samayn doonaa allah aad baan ku salaamay halka insha allah ayuu walaal ayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا تقولوا. وأول نبأ سويك تي من محمد هنا أول قف كهجي مصدق هجي. ما يعني كهجي.
وين قلت؟ لما كريه ده غلط واح وناسين ايه لك الله الله يا سفي عم برا دورت وحيه اي قرى يعني مكان وناجا يجوا بني مذا يملجها إن السومنا لا نورلاتي أي قرى يعني سير حمس سواقف سوالا مركا وح إسلاهين وحماه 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 لكن إني وح وناشين يبني وجي والسومنا لا سنة ويكسي هرم رأي ساون ولي جاب الدال أذن بس كده عليه والله هنقول ده المركا ولا عدنا لو ما دبوا فريو حس والله بس كده السلام عليكم عليكم السلام ولا تسدوا أدوك السلام يا أرطا هذه أنت كلوك ده وانس أنا ونير رد سن ما يعدي ما شكر عدي ما شكر ده دين سأبوا عدي كلا ها إني ودوين رد كيس سنة يي أنا كل بقى قضبو ما كنت رسلا هاي أرطوا ميدو كواد قالوا ده من دري سومالا أميدو كواد ده أرطوا حنا فانا إنك دينو كو وأمد اللواء أنو يقين صنو سنشجنوني سومالي هاي سنشني ماذا يوالا لماذا وين وضلينه وين الكسيم النحى بس هو حنقول له دواني حدود يدرو لدني ماذا وحلينا تيلا هاي حمسو أن ما يوالا أن وحنا واحد إنه جزء كهر استهجني وعقبض إنه كأنه سكون نحى وحنا واحد كلينا كجحدا إن ما أنت سوماليا إن إنه نقول اعتراف الله اعتراف قولال ما حبوب ميل لقصو يبشدان نظام دولي يباكرو نظام دولي دان راعنا ايو دستور دي ادو ايا شرع ادون كنو يالينو راعنا او افتو افتو امينكو كالاقو يكرنا اما ايا مركة هورا اينا نوكو كودر سنو اما اينا كميدا هانو وحي هورا واحتكي اما كحالكا ميشي يالا واحا ويان ان افتو لقادو مفاد وانا سيدا وقو فضو دايان وحدو فرماتش برتاكي دادو وان اعترافي سو ميلان دي اعترافكم بقولك كنت أنت الباب فريسة ما أدري شو تحي، وتصير فضول اسمه كا اعتراف فكره، إيه هو اعتراف كهر وحين أبا هنا يصدق وحياة بودين المهلا، مركز لقوا اعتراف يا مركز تصالح نسوق هذا نسوق السودان، مركز دون سين الضل كجو هذا ضل كواحد كجو إكرتا أما اعترافات كا هذا كرتا أدي جوا مركز هرب ضل كواحد كله أسامي سواح كله، هذا سو ما تفهم تصالح. markii aanu horeyn wax ku dhaxnay markii aanu ka gooynay dagaalka la qaaday isnimta ay abuurmeysi isnimta kala badba wasiir ah wasiir ahmed maxamed maxamud siraay wasiirka qorsheynta uha in musabbiix ciidan buu aha maxamed ka ciidan buu aha inagoo dawladda kamid aan wax ka goosanay soo suudaan markii gooysana shuruudihii lagu xiray waxa kamid ahaa horto soo gala dhulka suudaan idinkoo suudaan dhexdeeda jooga oo maamulka iyo talada dalka wax ku leey Kosta, afti hal kado, afti daus amuku gua amuku coga. Ada apa fanti? Berkamu halal lah. Berkamu halal lah. Somalia ni hilal ke kawan? Mai. Somalia ni hilal ke kawan? Mah. Lakin ini kini bayi mukab benda kini thagin ni. Agak dah benda kini thagin ni. Tuh lelum dah. Benda apa yang ugalah? Ini laban mizin. Laban mizin yang lewe. Laban mizin yang lewe yang. أمبسي ده عادي جدا أمك عادي جاي نروحنا ندين نروح أربع سومالي بنا هيا وحياة نصيحة. يجينا برتاسين تاجنا إنك وحين عالم كأودونا نو. ويسكت إنه هوسكين كنا يجينا هوسكين إنه. يعيد إني أفلق عدد إني تعدي جني دبعتا إني دبتنا نكون فرحانيو نعيب كني نحلق كنا يجوا هاي نورتة. وارومنا وارومنا للي. إنهم بقى عن تصالح ها guri gala badina guri ee idinkoo de wanaag kasto idin ka dhaxay hadii deerka gurigiina la ilaado halka nusbalor baar reer leeyo labadina guri la kala jaro wanaagina muud goonde walaalnimadii saaxiibtinimadii aqoontina ma igeen laakiin labadina guri ma la kala jaray waa Soomaaliduna waa noocaas kale Soomaalidu walaalbeenay waxbeen wada leenay Muqdisho degi kara Hargeysa soo degi kara laakiin way wada laakiin Hamso ku soo gala Hamso isran sifo laakiin لكن وال 1960 تاريخ والله سي انغا ولالتنمده سومالينمده جعل اينو لا تغنا وحاينو لا تغنا انغون اهين
wax xaqdi ay nagu jirin inaga Soomaaliland aynu nidi Soomaali weyn baan doonaynaa inaan Soomaali isku keeno waa halkan shalay ka hadlayna ugu jirin Soomaali inaga jecel markay u tagnay dawladda Soomaaliland madaxweyne ayaa waha markay u tagnay iyaga dawladda Soomaaliland Ingiriisku markuu haystay baa inuu la wada tagay Ingiriisku Soomaaliland ma kumaysanayn ha ya talada dalka ay markaa marka inaga Soomaaliland laba dalal kala gumaysanahay miyaan inuu tagin ma isku darsano Soomaali iyadoo Soomaalidu meel degantoon dawladdu wax la yiraahdaan isaga jirin uu muddo talyaaniga ingiriiskana kala qaateen dawlad meel jirta ma gumaysan ingiriis jamaanaan isku darsan marka Soomaaliya iyo Soomaaliland shanti markay ka soo hareen Soomaaliyeed miyaan isku darsan ee walaal hortaan muku yaa Soomaaliland shanti Soomaaliyeed shan Soomaaliyeed may wax shan Soomaaliyeed la yiraahdo waligeed saraac ma jireen shanta Soomaaliyeed inagoo baahi doonaa meen kunni war shanta Soomaaliyeed aynu isku dar aynu midayno keeno hada Soomaaliyeed shantii Soomaaliyeed la isu keenay markii labadeenana ay isula nimid ayaa wixii heshiisku ahaaba laga waayay meesha inta markii heshiiskii laga waayay dulmi dhacay ee xaqii la waayay wixii aan isku lahayn la waayay iska daakuu kale la keenay iska daayay labadii cadaalad la sameeyay waayay ayuu dib loo tashaday waliba dagaalku wuxuu ka bilaabmay siyaad barre xal la rido oo ninkala hal la doorto ma yahay Soomaaliland wixii loo dagaalamay siyaad barre madaxweynihii xilliga haystay isaga gacantisa ku dilay qasim waxaan u ahaa taliye general buha ciidan siyaad barre Soomaaliland baa markii dambe madaxweynaha heer military ayuu madaxweyne ku noqday siyaad barre waxaas oo dhawaa madaxweynaha markii loo hadaba aan mid ku yara sheegay walaal dad badan ay soo qabobay kuleeyeen si aan meesha uga sii baxo waxa jirta walaal ma taqaanaa Soomaaliya marka laga sheekeynayo Soomaaliya marka laga sheekeynayo shan Soomaaliyeed horti waligeed sanad ma jirto ma fahanta gobolada waqooyi oo Soomaali lain loo yaqaanay markaas xeradee iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo koonfur ahayd ayaa wax isku darsado yidhi waa wax wada qaybsanay wax wada tisano Soomaalida kala lahayn doono way suuragal yahay ku hungoobay tamaanta la fadhiya war weeyaan yaa ku hungoobay yahay in hungoob dad badan baan wali ay ka daahan tahay xornimada iyo sida Soomaaliland ku heshay war qablin yaa aqoontani waxay ku yimaadeen xamse uu kaa gaay walaa maadiman kalbi yasaa xamso adiga walaal ka baxay marka shanta Soomaali waxay ahaayeen Soomaaliland Soomaaliya Djibouti Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia Soomaalida Soomaaliland iyo Soomaaliya mid kasta horta waxba kala gumaysan jiray wadanada Yurubiyaanka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa kala gumaysanayay Ingiriiska iyo Talyaaniga shalay baan sheekada idin sheegay Ingiriiska iyo sheekada iyo Talyaaniga oo kala gumaysanayay Soomaaliland oo Ingiriiska uu gumaysanayay ayaa dib ugu noqotay oo Soomaali jacayl u tagtay Soomaaliya Soomaaliland markay tagtay Soomaaliya waxay tagtay lixdankii markii ay tagtay ee Soomaaliland ula tagtay iyadoo ka nasiibkana saar markii laga baxay iyadoo calankiiba la gardaadin aanu xataa afartan bixin calankii beelka tigin
markay tageen lama soo dhaweynin kalamay kulmin kalgacayl iyo wanaag iyo wax fiican madaxweynaha xataa markaa haystay gacanka gisiyaad barreeya ee dilay ee gacanta isku dilay muxuu rabay waa sida iminka farmaajo nolol iyo inuu isaga uun kelidii taliya noqdo dictatornimadii ayaa halkaa ka gaadhay inay madaxweynihii xilligaa haystay waxay kusoo noqotay somaliland somaliland iyo soomaaliya iyo isku darsaday baa soomaaliyana halkaa la dhigay somaliland halkaa la dhigay soomaali weyn baa la qaatay dagaalkii xabashadii wixii marka laga yimday wuxuu usoo noqday inuu baabiiyo somaliland because of wuxuu diiday sida ay wax u qabsanayaan sida ay ugu yihiin dad kalgacayle oo iyagii isku duuban dad soomaalinimada iyo soomaalinimadu kalgacayl ka dhexaysa tahay iyagaana marka hore soomaali weyn doortay soomaaliya may iman somalilan baa ula tagtay oo soomaalinimada kalgacayl awgii ula tagtay halkaas oo doonatay laakiin ismay lahayn dhabarka laga toogan doona ama sidaad moodaysa ismay lahayn way ku hungowday somaliland marka waxaan taana ugu noqday shalay waan sheegay seer xamsi somaliland waxaa markasta laleeyahay soomaalida ma jeclid soomaali mid waa anagu xabashina ma nihin kenyaanna ma nihin soomaali baanu nahay soomaali waxaanu ka nahay somaliland soomaali jacayl awgii iyo soomaali kalgacayl awgii ayaana xasuuqa iyo waxaasoo dhan loo maro maanu iloobin mana iloobi karno intaasoo kun oo milyan oo qof oo laga laayay somaliland diyaaraddii halkan ka kacday dadka ayay ka daba tegaysay leynis sababta u leynaysa maxay waxba umay gelisa iyagaa doontay dad hungoobay oo dahaacadnimadii lagu doonta bay ahayd kelmadda ay ku guulaysteen asalamna allahu akbar bahed somaliland maanta halkay ku taaganta marka haddii ay somaliland rabto haddii ay soomaaliya rabto inay sidii dastuur iyo wanaag iyana nagula socoto anigu ma diidayo maanta qof soomaalinimada diidaya oo reer somaliland ma jiro wada soomaali baana laakiin soomaali waxaan ka nahay somalilander somalilander annagoo ah cidna ma qasbayna walaal cidna ugumadooma fadhiyo yaani waxaan dhagaha laydinku ridin soomaaliya ayay soomaalinimada ayay diidan yihiin ma nihiin xabashi iyo oramo toona annagu soomaali baan nahay laakiin goonistaagayaga ayaa muqadasa xornimada somalilan cidna ugumadooma fadhiisan marka qof walowba haddaas tidhaahdo halkan aad u samey maxay nahay wallaahi cidna ma gaadhi karto xornimada somalilan ee meel ama cidna loogama daba fadhiisanay marka haddaad istiraahdo somaliland waxbaad kaga xumaynaysaa walaanaa soomaali jacaylka kuula imday kalgacayl iyo muxuba soomaalinimo la idhaahda ay haysay skistkii muxuu yidhi cabdilaahi suldaanti macadde sixiroolihii waan sixiroolaha ay kala dhammaadeen waa ingiriiski maxay islahayn saan cadaanahan wax aanay u bixin ma jirto saan cadaanahan qofkan sidana way la yaabanayeenba kasof waxay arki waayeen soomaali iyo kalgacayl iyo waxa sababtaan un leeyahay soomaali anaga la nimidnayna laydinkaa naga hungoobay walaa nagu hungeeyey dee walaan hana raadinina iminka maxaa naga raadinta naga daba socdaan anaga iminka soomaali baan nahay meel iska degan gobonimada iyo wanaaga iyo wax walba ku faanto ku faraxsan marka anagu cidna ma nihin cidna ma caayino cidna ma habaarayno cidna kama xumin nabadiina idinkuna iska samaysta ilaahay idinla garab galo anaguna waanu iska samaysanay marka haddii aan idinugu qadirinaynin walaal anagu cidna ma doonanayno xamse adigaan walaal soo gelin weli dee
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. السلام. أول على برانش كون للسعودي إن واحد من دانين تاريخ ذا أروح في ربنا خالد سان إن كيه الرية حمسمي وعمق عيسو. واحد دنيا تينا واحد إن عبد يوق ضبط ذا واحد يا دور خول ريجوليشنك. أما ده كان غير مقدسة الصومالي إن التاريخ ذا ما يقانان. صوت كنتينا واحد بس كان بترانا حوي قف عن تاريخ كرمينا. واه رنها قارد اللي هذا أفريقيا سديد كوني يستقال سديد سديد طبعا كي أفريقيا كوني يستقال بقول كوني سديد بقول يا أفريقيا سديد إن كي شركة لون كده بارلين كونفرنس اللغو قايب سديد واللغو قايبي اللي بيو كتني سديد هل سديد وها أود إنك إثيوبيا وبقول كي حلقة هيستح بس شجها بفردي سقو كوبي سديد كيستينا وها قايب سديد ودمدي إن يوروبيان كها Somalia la waxay ka mid ahayd koob iyo kootankii state ee Afrika ee la qaybsaday. Ha. Mid muran ku jira maaha sharciiga midowga Afrika. Koobkiisa 70-aad. Farqiisa B wuxuu sheegayaa xuduudihii 1984 waa 20-aad. Ha. Waa yahay. Xamse wuxuu yiri ya ahaa raisul wasaare ya ahaa madaxweyne markii Soomaaliya u tagnay waan cadeynayaa tan. Ay. waxaynu inagu xurriyad qaadan lahayn oo British Protectorate Somaliland xurriyad qaadan lahayd 19kii bishii 9aad 1970kii waxaynu la qaadan lahayn wadamada Ghana iyo Sudan waxaynu ga horeeyay laba wadan oo kaliya waxay ahaayeen Masar oo 1922kii qaadatay xurnimada iyo wadanka Liberia la yiraahdo 1918kii qaatay oo laba afar sano dad kala horreeyay ha inagu waxaanu ahayn kelmadda British waxa la noo qoray dadkan iyo taariikhda in loo dhigaaba fiicane kelmadda British waxa la noo qoray waxaanu ahayn state-kii qura ee Afrika ee condition ka galay wadanka Ingiriiska condition ku saaxiibay inaan ku dhimin mashaallah ay markiisa ku asin inaan ku dhalan Anisa beda ee bakki bay ku calal gashay maxay ugu dhalan weeydii Soomaaliland sharciigii la dhigtay ba diidii badan bay ku dhigtay ay diidii inay jibso okay xilligi Sudan marka gobolka la yado Reseferia dadkay qaana waa gaashamo een xarshin jigjiga oo bare Reseferia wadankan kilka sanad laba waxba aha midimo ka horay Ethiopia la socday sababtaas ay inaga reertay wadamada Sudan iyo Ghana inay xurriyad la qaadato 1957 waan gartay Soomaaliya iyo midowga Afrika xilligii xornimada Afrika loo dagaalamay madaxweynihii u horeeyay ee Ghana Kwame Nkrumah wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka Afrika halgamaagaha Hussein oo wadanka Liibiya madaxweynihii ugu horeeyayna wuxuu ahaa gudoomiyaha ku-xigeenka Michael Maryama oo Soomaaliland ahaana wuxuu ahaa hoggaamiyihii isla markaasna afayeenkii ururka Afrika kuna sagal boqol iyo afartankii Cabdullaahi Ciise madaxweynihii dawladda shartii Soomaaliya Italiya loo oran jiray ninkii uga dareeyay Ingiriiska oo turjumay Cabdullaahi Ciise waa iyo Cabdullaahi Umar Awale Soomaali maxay tahay markii ay Cabdullaahi Awale ninkii uga dareeyay iyagoo Talyaana haysto iyo Michael Maryama xagee joogay farmaajisi aad bare waxaan cadeynayaa markaa baarlamaankeena baarlamaanka la ino qartay 1919kii guufa la oran jiray baarlamaankeenu 33 buu ahaa gobolka Waqooyi Galbeed caasimadiisu tahay Hargeysa iyo gobolka Togdheer oo caasimadiisu tahay Burco waxa degmaha degmada Bakii iyo degmada Birbira iyo degmada Hargeysa oo wax la isku oran jiray gobolka Waqooyi Galbeed waan gartay degmada Burco oo magaalada madaxda gobolka Togdheer degmada Ceergaab iyo degmada Laascanood lix district bay noqeen waan gartay saddexda gobol ee bariga Soomaaliland 19 xildhibaan bay ahaayeen 13 gobol ee galbeedka Soomaaliland waxay ahaayeen 18 ee baalki waxa ku tartamay saddex urur ninkii warsagaliye professor Saciid calendarka 2008 waxa ku soo waran qaranka Soomaaliland ee bangiga yaa la soo eega qof ku baano Maxamed Xaaji Ibrahim Ciigal iyo Michael Maryama 13 kursi waxa uu qabtay Michael Maryama maxaa Soomaaliland ay isku qabtay marka isqabad Soomaaliland isaysay iyo xiniyay Soomaaliland sida maanta ba isugu haysto kursiga ayaynu soo saaray waan gartay Soomaaliya inaga doonanay way diiday waxay arkayeen inay dad military ah
dad aqoon leh dad wax bartay waa kees yaa macallimiin oo aad dadka Soomaaliya yaa fanka fanaaniin oo aha yaa wariyeyaal oo aha bal waxaad igu sheekeynaysaa anaga Soomaali Soomaal Soomaaliyan anagu wax baray oo hadhawi buu aya garay ayaa maanta la dhaafay Soomaal xaqeeb ay joogeen Soomaalidu lixdankii markay noo isku darsanay xitaa meen anagu wax baraynin waarun iyo dawladdeena Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal baa ku guuleystay ra'iisul wasaaraha ragii xilliga baarlamaanka codayni wasiirkii hore arrimaha dawladda Soomaaliland dawladda Riyale Cabdullaahi Maxamed Cali Abiy baa ku jiray saaqadan wasiir kuleenka siilaayo waa Abiy baa ku jiray dhulcu ninka la yiraahdo ee xilbanka baarlamaanka Soomaaliland baa baarlamaankii hore ku jiray waxa ku jiray ninka la yiraahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale awoogi baa baarlamaanka ka ninka sareba afqarsha uu dhintay aan xariis tijna ka waraabiye taliye ciidamada cirku ahaa Soomaaliya Muuse Bixiba afkiisa ka jiray Abiy baa ku jiray waxa ku jiray 37 baarlamaan abaynu lahayn waxay diideen inaynu la midowno waxay dhaadeen laba sababood noqdo dib u noqdo saaxiibayaal oo iska noqdo midnimo naga daaya waynu ka diidnay waxay dhaadeen tartan imkanaayn nagu soo fadhiista bal waxaanu anagu idin ilaalin mooy waay iyagu aftaliyaani mooyaan aqoon kale oo ay wax ku maamulaan may garanayn waxayna ka baqeen inay qabsanade ha waan inagu rag ka aqoon badan baynu lahayn oo turjumaana oo xulba garanay dadnaxnu sidii horta iska gala hadhow to aadde midowga Afrika xoreysay midowga Afrika ayaa xoghayn ka ahayd Soomaaliland marka sad doonaysa inaad taado maxageen joogtay 1904-tankii taariikh ninkii Soomaaliya u doodayay madax Cabdullaahi Ciise Cabdullaahi Omar Cawaale Raage Omar aabihi bal eeg Raage Omar aabihi garoonka aadan cabdi isaga lahaa Raage Omar aabihi maxaa loo siiyey naadiyada loo siiyey lacagtii ay ku dhoofeen ee ay Mareykan markay tageen qaramada midoobay la hadliyeen yaa ka bixiyay diyaaradda saaray Cabdullaahi Omar Cawaale ka bixiyay oo waxan taariikh garanay ma doonayn isku maqan Soomaaliland iska sheegan barka ay Soomaaliland ku meereystaan meelaha garoonka aadan cadde iyo daarihii ugu dhaadheeraa Muqdisho maxay ku jireen markan xitaa lixdankii soo tagnay xagee joogeen Soomaalida kale yaa kaas barbalaada xafadii dabaqyada dhaadheerayd yaa soo saaray iska wax u qabso yaa warshadaha dhisay Soomaaliland tii oo dhan bay halka geeyay wuxuu diiday nin wax haysta in halka laga sameeyo adar ma aqoon baan wax ku maamulaynay aqoontu waa ta keentay markaynu kala baxno in maanta ciyaalka Muqdisho 400 isqarxiyaan oo maalin walba la laayo maalin walba Al-Shabaab iyo Anisom isku layso maalin walba dhibaato ka dhacdo waa ta keentay Soomaaliland iyo Muqdisho isku eeg 25 sanadood aan isku maqnay labada magaalo kaliya maamulka iska daa intaasina isu jirnaa Soomaalila soddon sanadood ay ka horreysaa British waayo yaa kala gumaystay dee Talyaani baa yaa kala gumaystay Liibiya iyo Liibiya iyo Eritrea waa labada dowladood ee Afrika ugu caansan shacabkooda Soomaaliyana waa sidii anagu managa saacadda ay sameeyay yaa kubadda sameeyay yaa aqoonta sameeyay yaa haga dawr Ingiriis iyo Talyaani ma kala haystay intaasina isu jirweyd dee waan Soomaaliland calan bay lahayd dowlad bay ahayd midnimada Soomaaliyana waa xaraan waxay xaraan ku tahay qaramada midoobay markaan isku biirnay laba saxiixin inaguna wax saxiixan mayna bixinayguna may bixin may bixin ha labada midna saxiixin igama yaal anigu dhibaatada ma saarayo Soomaaliya laakiin waxaan saarayaa shacabka Soomaaliland waliba waxaan saarayaa siyaasiinta Soomaaliland ee wax walba ku koobo beesha dhexe taariikhdana ka yaqaana islam maanta haddaynu xuduudkeenni gaadhno haddaynu labada beelood ee darafyada muujino kalsoonida iyo aqoonta ay ku qabaan oo ku qancinno isla markaynu u dagaalamaynay Eritrea ilaa mid bay ahayd may goosanayn laakiin shabadii la dagaalamaysay shuruud la sii dhigatay inay ka goodaan dhuuto USC inaga hubaynay cadiid lamaynaan diganay inaanu go'ayna dee labada beelood ee harti iyo samaro waxaynu arkeen dad aftuubay inoo arkeen dee oo islam uga wad sheeganayay dee maskax ma inay keenin mas wax ka hadlay ninkii loo dhintay Ibrahim Baal samada ilaahay xadiithii jana ka waraabiyay afayeenkii ee gola dhexe islam isla xilligaana maanta ninkii islam ku dhawaaqay buu ahaa waxa ay ka deenaa buu maanta maanta horena isku qabnay calankan cadad bixinay Soomaaliland aan bislayno laas qoray tumid seelac oo ku noqon la dadka oo aan tusnayn in dadka islam ku aftuubay waan marka siyaasiinta Soomaaliland maanta Soomaaliland Ingiriis oo
aynu ka heelinay lixdankii oo ilaa yaabay ingiriis waa ku ceeb dadku wax soo baray dad talyaani ah waxba aqoon maamuleen uu quuli waayay muxuu nagula celabay ingiriisku muxuu nagula celabay dadkii aada wax bartay ayaa dad talyaani ahoo jaahili maamuleen waa ku ceeb ingiriiska dee waa sababtu soomaalilan ku ceebkayaa ilaa hadda wasiiradeennu markay arkeen in midowgii yurub ingiriisi nagaga fadhiyo way maxay ku diideen inay fimlaahu putin gacanta u dhiibaan oo garoonka berberaba siiyaan iyo dekedda berbera ilaa waxbaa la kala iibsadaa caalamke dan baa la guuraa caalamka ictiraaf lacag ma haysta waxba bixin maayo ma dhacdo dee kanid nin iska bedaa wa kale ninka qaadka maanta kuu qaada hargeysadeena biru qaadu kaa doonaya caalamku de waxbuu kala iibsadaa maxay south korea uga degi waayeen iyo siyaasadda waa la isku dilaaye eeg baasha waa la iska hor keenay walaalo siyaasiyiinta somalilan baa hadqaday somalilan iyagana ka dhalalaada marka intaasaan doonaya taarikhda inaan difaansiiyo aad iyo aad baan ku salaamayaa aad baan barnaamijkan idinka mahadcelinaya u salaamaa badan baad indhaa u furtay waad maasantay walaal maasha allah cawil dad badan buu wallaahi indhaha u furay maasha allah aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan seer xamse oo dhime soomaaliyanimada mooday inaanayn waxba kasoo qaadaynin wallaahi aad baan anagu soomaalida u jecel nahay marka somalilan goonistaageeduna wax dhayala uu ku yimday mabay jirinba say ku timidayna cawil wakaaba idin sidii faahfaahiyintii aan shaqila soconin marka haddii ay cid madow kaga jiro ama cid ay leedahay somalilan iyo walaalay waran fiicanta walaalo fiicanta walaal soo dhawo waru ninkiira balaayada muxuu ah ninkan balaayada maanta soo qabatay muxuu ah ninkan balaayada nin taariikhda somalilan ayaa maanta la helay war ninkaas ninka ardaydiisaan ku biiraya buug yaqale maan soo qaadanayaabe wan daba fadhiisana cawil wallaahi cawil weyn la daba fadhiistay weeye cawil waxa weeye dhalinyarta yaryar ee u baahan somalilan a u baahantay weeye wax la weydiiyo oo wax la su-aalo oo la waraysto rag waaweyn rag waaweyn reer somalilan baarlamaanka somalilan ku jiro taariikhdu hayo aan hayn wallaah ayaan hayn wallaahi goormu ilaa halkuu hayaa buu hayaa oo somalilan taariikhday leedahay ah taariikhdu iyadaas qorta ma ogte ha sheekadu beenta way soo xidhmataa way soo gaabmataa sheekada beenta sheekada beenta imika qadaadweyn doonaan oo kale dee qadaadweyntu waa lukeliyatay leedahay lukeliyatay leeda waa beentaasun beentan hadda waa la qabanaya marka waxaanu leenahay mar labaad mar saddexaad baan ka dhawaajinana ku celcelinana anagu ma necbin soomaali weyn ma necbin laakiin anagu wixna neceb baanu neceba somalilan baa nahay dowlad gaarano intaasun bay diidan yihiin aniguna somalilan baanahay idinkuna soomaaliya tihiin labadaa unbaaba la isku hay ma yeelayaan tiima qorayaan tiimay qorayn oo tiimay yeelayn waxa laysku haystaa waxa weeye saan amba ku ogolahay aan ku ogolaaday day ogolow iyo kuma ogola inagana ma ogola xaasidnimo kura hagen somaliya ku ogolaana soomaaliyaba ma jirtadii wax soomaaliya la dhaha ma jirtadiin dad midoobay ahaayeen meel baa laisugu tegay marka meel laisugu tegay cuntadii yareeda la cunayaba hadde la ku heshiin waayo dowla kala tegay ma jirto wax soomaaliya la yidhaha somalilan ma jirta caalamka ninka yar aad iyo aad ban aad iyo aad ban ninkaa yar u salaamayaa iminka ka degay meega ka degay wallahi isaga awgii baanta usoo qabtay inaan u mahad celiyo maasha allah cawil wallahi waan wada mahad celinna walaal ha siyaada walaal mujaahida taariikhda somalilan hayo weeyaan taariikhda si fiican buu hayaa adna walaal aad iyo aad ban adna kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan aad wadid aad u wadid dhalinyarta kula midka ahayd reer somalilan in dadkan beenta loo sheegay laga dhaadhiciyo taariikhdayn lahayn awoyaashay intay noga tageen ha taariikhdana dadkan la baro weeye dadkan la baro dadkan way iska jibaysan yihiin soomaalidu dadkan dhafoorqiiqla la yidhahaa mugsalay magac cusub baa loo helay way iska jibaysan yihiin
een haday imika arkaan qof ilaaha uniformaajo madaxweyne maaha farmaajeen iska bedelo way kugu soo boodayaan soomaalidiinta qoonayaan baad iyo weligood lama mucaaradin wax lama mucaaraday maaha inagu halkan marayna mucaarad waa lagu duulayaa halka la joojiyo iyaga hadii la mucaaradiyo war farmaajo san u wada waa khalad ee la bedelo da farmaajo markiiba kugu soo boodayaan waxay ku oranayaan soomaalidiid baad waarun bana waa kuwa cuqdad baydin haysay kuleeyiin oo iska soo qoraya war waxaan dad maahni waxa walaal iyaga cuqdad haysta dad li iyaga cuqdad haysta walaal waan isugu ina laa shin ma allah hadina meesha ku aragtin ku caaya ku baadila iska dhaqaaqo iska taga allah hadina walaal in la hadlo maaha waarun waxa lagu waxba ka qaadan maayo moog inaan yaro weeyo inaan yaro bi ka soo dhaadhici weeyo Soomaali weyn way midowey saabiiba ta ka soo dhaadhiciyay anaa baa wixii ka dhaadhiciyay tan baad leedahay tan wax ka qabso tan yeelo baana baay de ee ka dhici markaa yaa ha qadaad weyn leen kala bedelin magaca qadaad weyn walaal yarana sinaya dhafor qiiqade la yoo saaray magaca dhafor qiiqle shalay baan helay mujaahid weyn baan waxaanay sanay dhafor qiiqle ah oo dhafor qiiqle yaa weeye gabigood boo waa dad fulay oo dad carara marka taariikhda yar ninka yar kula duu maqlay yar waxaan la ninka yar ay ku soo darsaday Facebook ga oo niyo masuul weeye waa qof taariikh anuu ardaygii saanta noqonayaa insha Allah way ku dofaylayna ween ku dawo insha Allah way ku dofaylayna way qofka meel waxa isku maaysan qofka markuu wax ku qirsan yahay meel isku maaysan laakiin qofka waxba ku qirsanayn qofka markuu rabo yaani dawladda Soomaaliland in dib loo soo celiyo in si fiican loo hadlo si sharaf la deen loo hadlo ila miisbent ku daybanna dawad hadlayna laakiin iyo halka maaniga soo wax la soo taagay in Burqaanland isaaqla wadad weeye midgaweeye midgama taqana dhaqanka midgay leeyeen dadkan bal dadkii ay kulayeen dadkii waan soo celinayna waxaan rabnaa inaan wada hadallo oo walaaladay baa tiin wadan jecelay soodiga waxaan diidanaabad imika markaas aad si leedahay in waxaad u xisiilayeen isaaqlaan maamul goboleed baa tiin Burqaanland ee wadad wadu way ku caayeen wanaag ku xajiimayaan meel baan wada imanayna oo wada hadlayna walaalayna waan shirayna ween weleeshiina waxaanay siyaasad maanka soodiga indhaar kale hor taagan indhaay qof maanka saar ku hor taagan ku caayay dadad heshiisan aad walaal u tiin walaalka waxa weeye weynu yaani ku hanbaliyeeyaa walaal Soomaaliland durashay gaadhay durashay imigeen gaane geeska Afrika baad kamay dhixin Afrika oo dhan ay ta kamay dhixin isagu wuxuu kula yimaa min goboleed baad tiin abbo maamil goboleed aad tiin meel ma gaarisino habartina waxaas u guray halkaas u soo fadhiya af Soomaaligii way karbaash la dhaceen waxay ku hadlayaa bal garan maayo dadkii la caayo oo la maago oo mariyaha iska gaabiya laga saaro wajiga laga shubo aan dhuf lagu tufo leeriyada ma ahane sharaf ay rabaan ma jiro sharaf ma leedahay dadkan wax leero ah wala sharaf ma leedahay sharaf ma leedahay waxaan dadkan ahay sidii iska fogeeyo qofka markaad isku meel qofka markaad meel u socotiin qofkii ku ag taagan yahay ha marku qofkii ku ag taagan yahay isku meel daw socotiin bad qofkii isfahmaysan laakiin qof maalinka sadda ku caayayo ay walga dilo soo fadhiya isfahmi meesa hadana kula da walaalayn dadka walaalaha ku yana saay jirine ee dadka sharafta lahaa ee walaalaha ay odan jiray walaalkay waxa soo qabsada waan ugu hanbalaynay waarun dadkan yamyam ee qadaad weyn baa leeyahay dadkan waa afrikaan kongis iyo wega soo jeedaan kamaruun dadka meesha loogu yimid Soomaalida waa inaka Soomaalida caadiga ah dhulka loogu yimid waa inaka weey waxa weey dad dadka Soomaaliland iyo Soomaaliland iga boqol iyo qotraf ay ku hadlaan Soomaaliya deeyin waa Soomaaliland boqol iyo qotraf ku hadlaysa Soomaaliya deeyin Soomaalidan boqol iyo qotraf ku hadlaysa waa nooc ma wadad la soo qabtay Tanzania la dalaga keenay Cameroon laga keenay Ghana laga keenay dadna soo uruu chaaba weey chaaba la soo uruuyay oo meel la soo fariisiyay imikay dadkeenan dega Soomaaliland dega dadkeenan Soomaaliland dega isku afbayna dhulku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Soomaaliland buu ahaa Soomaaliland British
يا إيطاليا وها أنت إيطاليا ده واسكو فهمت هلا بيسن اللغات بده واسكو فهمه سدات يا صار اللغات بده واسكو فهمه هنا كنا اللغات كده يدين واسكو فهمه كيف أمريكا أرتا سومالية مقالة مقالة لا براو مقالة لا براو براو مقالة لا سو عود تتابع عن قارن بيجي تتابع كل كيلومتر أفغانيا أنا كجاه الله وا أفغانيا أنا كجاه الله وا شيء كلام قليش ب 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 حتى موصل صعود سر حنوين بدل كتاب خلدم يكون تكوف رئيس أيضا كتاب خلدم بيكوف رئيس أو كفر عروس واحد كله كورة هذلي وقت تغاليسها ما يمين هي بعيدة ولا تنتيس إنه قليسها أفغانيا كله يدك هذلي ولا رأينا واحد وحنا وضافة قليسان أف عادي يا مهند أف هذا الشيء أفكار الوقي وقاد لو كله أف عادي أن روت يا مهند ولا رأينا هو ده دس فاهمين لكن أنت لو كله تجمع يو dad turjumaana ayna dhac jogan walaalmeenin dadkan walaalmeenin dadkan waxa ugu weyn weeyeen inuu dadkan xalliin waan walaalayn ah walaalka markaad wax qabatid waniga ku yiliya weeyey niga ku yiliya ay wax ku qabta laakiin dadkan walaalaha aniga hortaba taqaanin draawish hasanow een waxa ku qabta xeerka ragu waxay bulwaac sidii u soo qoriyay ay u soo qoriyay alif fuul xumida oo miyad qofdu maraha war ma nasaa allah ilaa sidii ku yiniin dakhni sidii ay dhaasay nin ragu nin ragu waliga ya allah akoon wad fuul xuntay waa ida dar waa soo waan nahay dhaqan xun weeyo dumarku waxa yiraahaan dumarku inay weena dumarku waxa yiraahaan weeyo eeb weeyo dan kan loo yahay dhaqanka anagu ma lihiin dhaqanka dumarka waka waa ceeb weyn waru ku xaniisin tahay inaa saa weynaa waatay inaa saa dii soo sameeyeen jiray baa ceeb weyn markaa waxa uu noqon dhaqanka umada Soomaaliyeed ee caadiga dad kale waa aniga ana ku baraya nin rag waliga ku oran wad ku faantay fool cunta code ma garanayaan dadkan ma garanayaan dadkan Soomaali ma garanayaan aan bulo sayuulayeen badaw xeena waashin moogti waxa ma garanayaan dadkan walaalaan hay wax weeye beesha weeye ila marta weeye hawiye waa dir walaalaynahay waan soo dhaweeyna beesha weeye waan soo dhaweeyna shay Soomaaliland markii la dagaalamay iyo kama yeen kuwa la dagaalamay waa waxan weeye kuwan daarood kale ila weeye hawiye waan soo dhaweeyna hawiye qoriga qaata dhulkiini walaal ka qaaday in xarfar ma jumada xadiini go marba guriga ku soo dhacaya anaka magan galiyada in siina Soomaaliland kaalaya oo ciidan sameeysta oo jabaad sameeysta oo dalkiina gala oo dalkiina difaaca daawiyo aad baan ku salaamayaa walaashay qul haadi aad baan ku salaamayaa inaka suldaanka ayay imi ka hadlay mar soo qabsay kamarada way la joogaa inoo wada hayna aad iyo aad ku salaamayaa maalin fiican dadka meesha joogana waxa iska afgaran weydi waxa iska afgaran weydi qadaad weynta dhafor qiiqlayaasha gafur culusta wixii ku caayo dhan blog iska saar hayna aad ku salaamayaa maalin fiican
pam